goobaha ciidamada mucaaradka ee laga qaaday degmooyinka gobolka Banaadir waxaa ka mid ah degmooyinka Hodan, Howlwadaag, Cabdilcaziis iyo Karaan, kadib markii halkaasi dhufeysa ay ka sameysteen iyagoona ujeedkoodu ahaa mid ay kaga soo horjeedeen muddo kordhinta ay ku dhawaaqday dowladda dhexe ee Soomaaliya. Goobaha ciidamada laga qaadayay waxaa tagay Ra'iisul Wasaaraha Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble, xildhibaane ka tirsan baarlamaanka iyo saraakiil ka socotay ciidamada dowladda federaalk ee Soomaaliya. Ra'iisul Wasaaraha Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble oo warbaahinta kula hadlay goobaha ciidamada mucaaradka laga qaaday degmooyinka gobolka Banaadir ayaa sheegay inuu bilowday qorshihii ciidamada halkaasii looga qaadi lahaa, isla markaana ciidankaasi ay yihiin ciidamo ka tirsan kuwa dowladda federaalka ee Soomaaliya looguna baahan yahay inay xaqiijiyaan amniga dalka. Aad ayaan ugu faraxsanahay inaan halkan soo booqdo, wadadan aan furno. Sidaa darteed waxaan ugu mahadcelinayaa dhammaan intii ka soo qayb qaadatay furitaankan. Waxaan rabaa inaan ku wareejiyo taliska ciidanka booliska Soomaaliyeed isgoyska Mirnaay Soomaan. Arrintan ayaa ka dambeysay kadib markii shalay heshiis afgarad ay wada gaareen dowladda dhexe ee Soomaaliya mas-uuliyiintooda iyo xubnaha mucaaradka ee ka soo horjeeday qaabka dowladda Soomaaliya xilligan ay u wajahayso doorashooyinka la filayo in dalku ay ka dhacaan. Cabdiraxmaan Waabere, warbaahinta Daljir, Muqdisho. Kusoo dhawow macmiil naqshada cusub ee applicationka Wafi oo lagu sameeyay dib habeynad ballaaran. Hadaba si aad u isticmaashid una dirtid lacag ama ugala baxdid akoonkaaga bangiga Salaam, ugu horreyn soo fur applicationka Wafi. Kadib si aad ula baxdid lacag kuugu jirta akoonkaaga bangiga, dooro load from. Kadibna geli xaddiga lacagta aad la baxaysid, nambar sirreedka akoonkaaga iyo faahfaahinta. Sidoo kalena haddii aad doonaysid inaad ku shubatid lacag akoonkaaga bangiga, dooro withdraw. Kadibna geli lacagta aad dhiganaysid faahfaahinta iyo nambar sirreedka akoonkaaga. Kadibna dooro confirm si aad u dhigatid lacagta akoonkaaga. Sidoo kale waxaad lacagtaada ka diri kartaa wallet oo ah sahalkaaga ama account oo ah akoonkaaga Salaam Bank account to account adigoo gujinaya sendi. Kadibna dooro kaftoon. Taabo add beneficiary si aad u soo gelisid nambarka akoonka aad lacagta u diraysid. Kadibna dooro magaca akoonka aad lacagta u diraysid. Kadibna geli nambar sirreedka akoonkaaga, lacagta aad diraysid iyo faahfaahinta. Ugu dambeyna taabo confirm si aad lacagta u dirtid. Wafi ka dhiga saaxiibkaaga mar walba kula jooga, kalena soo deg Play Store-ka ama App Store-ka mobile-kaaga.